waa maxay qalbigu? Qalbigu waa cad yar oo ku yaalla jirka dhinaciisa bidix ee laabta, macna ahaana waa fu'aadka insaanka oo Ilaahayna ka hadlay, waana guriga hoyga iimaanka, taqwada, ixtiraamka, dikriga, jacaylka iyo nabadgelyada. Sidoo kale waa guriga kufriga iyo gaalnimada, nifaaqa, riyaaga, istutuska iyo xaqdiga, xaasinimada, karaahiyadda iyo weliba walwalka. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam waxa uu xadiidku yidhi, jirka waxaa ku jira cad yar oo hadduu u wanaagsanaado jirka intiisa kalena uu wanaagsanaanayo, hadduu xumaadana jirka intiisa kalena waa uu xumaanayaa, cadkaasina waa qalbiga. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Adduunka maanta waxa qof kastaa raadinayaa waa siduu ku heli lahaa degganaan maskaxeed iyo xasilooni qalbiga ah. In badan wixii ay rabeen sannado ka hor way heleen, haddana kuma qanacsana. Weli waxaa ku furan buuq, waxay dareemayaan kadeed, waxaa ku badan hilmaamka, waxaa ku jira degdeg badan, waxaa haya nasasho la'aan iyo qaar kaloo badan. Maxay waxaan u dhacayaan ma noloshaa sidaa ah? Xaqiiqdii noloshu way fududahay, laakiin annagaa isku adkayna kolkan ka daba cararno wax aan farxad noo keenin mardhaba. Waxaan jecelnahay inaan xiranno dhar qaali ah, balse waxaan istareex badan dareynaa dhar fudud markaan gashanno. Waxaan jecelnahay inaan hotel 5 star la fariisanno dabaqadaha sare ee dadka, laakiin waxaan aad ugu faraxnaa markaan saaxiibo shaah kula cabayno maqaaxi wadada dhinaceeda ah. Waxaan jecelnahay inaan gawaari raaxo iibsanno, laakiin waxaan hawo fiican iyo caafimaad ka helnaa markaan lugeyno. Waxaan jecelnahay inaan ku dhafarno wax aan dan noogu jirin, laakiin xilli hore aan seexanno habeenkii aan ka helayno farxad iyo firfircooni badan. Waxaan doonaa inaan nafta ku maaweelino muusig kolkan kadib dareenno, balse haddaan laba rag carabigan u tukanno ayaan degganaan maskaxeed ka heli karnaa. Haddii aan rabno farxad iyo degganaan maskaxeed, aan xoogga saarno xuska Alle oo ah xaqiiqdii waxa keliya qalbigu ku xasulo, sida Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankii noogu sheegay, alaa bidikrillaahi tatma'innu alquluub. Xasuusno wax kasta oo xaddhaaf ah, noloshu waxay u yihiin sun. Ogow sababta ugu weyn ee cudurrada qalbiga waa fitaminka diin la'aanta. Fadlan ku xirnow Allah subxaanahu wa tacaala oo mar walibana ilaali diinta, si Allah subxaanahu wa tacaala kuu ilaaliyo, qalbigaagana u noqdo mid xasiloon. Allah qalbigaaga ha ka dhigo mid xasiloon. Waxaana ku rajaynayaa farxad mar waliba. Fii amaan.